كوان لا تليها وانا لغو تبعا هايها انكا بادن كنتاكو ركتا شدي ما تباريرا مناسبة حوسكا سديد تونك مي ايا سيوين لوغد ريمي يا دالكن شرمالكا يدو نقرونكا دياراداها اي مغالا دا مونشين سيبالاران لوغو سودو ويي فنانين تقارنكا سومالي لان نمع ياسين عرالي ايا سودو كلا سير محمود عمر او كاقب جلي دونا حوسكا سديد تونك مي اي كردعي دونا مغالا دا لانشود اي قبالكا باير مونشين وحانا او غورين مناسبة دا سي قبجو كاها قار كميدا هل دور كدالن يرادا رير سومالي لان اي كوداقان دالكن شرمالكا وحانا او غورين هل كاسي هادالو كتحالوغا سودو وين هل كاسي كسو جيديي ولينتي هالكاسي كسو قيب غلي وغهورينا وحالكاسي هادالك فري قدوميها قابان قابادا سيديدي تبانك مي اي مناسبة داني عبد الرحمن محمد شامع ايا وحو يري روحو قصود وين انا سيد محمد عمر يونم ايا سين عرهالي او نقلا قيب غلين دونا هدي لها كردوغو حفلة دان اي دين مي حسكي دبالدكي اي دين مي نقلا قيب غلين دونا هدي لها كردوغو مركا آد بوغو فرحساني ان نقلا سوقب كلان bulshada reer Soomaaliya ee ku dhaqan dalka Germany iyo agagaarkiisa waxaan leenahay xaflad ayaan la muugan halkaasina ahaanaysa halkan waxaan la joogaa Sir Maxamed Umar iyo Nimcay Yasin Arale waxaan leenahay ku soo dhawaada Germany ee maalintii qaranka kulahayn oo maalintii sanadka kulahayn oo maalin noo gaara waxaan leenahay dhamaar reer Soomaaliya habeen dhimay ee fanaana qaran baa halkan jooga waxaan leenahay soo dhawaada habeen ay jeedaan leey meel kasta Soomaaliland ay joogan waxaan leenahay ku soo dhawaada mar labaad waxaan ku faraxsanahay fanaaniintii oo maanta jirna soo gaaray fanaaniintii qaranka Nimcay Yasin iyo Sir Maxamed Umar waxaan leeyahay welcome channel happy id may bulshadeena waxaan u sheegayaa inay ka soo qayb galaan xafladda waxaan leeyahay maamada hoolada waa bari soo dhawo aan Nimcay Yasin oo ku soo dhaweeyna aniga ku hadlayo magaca gabdhaha dhamaan Germany ku nool gaar ahaan qorshinta dumarka qaabilsan maanta xina aad iyo aad waxaan u faraxsanahay inaan muunka soo degay maanta oo si fiican oo ballaaran oo qurux badan wajahliyadii oo TV-ga qaranka waa dhalinyaradii muunka asan loo soo dhaweeyay falawarada ubaxa farxadda aad iyo aad iyo aad iyo rag iyo dumar bale ma sha Allah horta dhamaantiin waan ku salaamayaa markii koowaad waxaan u mahadcelinayaa dhalinyaradan daad yar leh ايس حلقانتي يا حفله كسميسا دلك جرملكا انغونا waxaan u dhimanay kala qayb galay dhamaan dadka reer Soomaaliland iyo cid kasta oo waxaan leenahay ka soo qayb galay xafladda Soomaaliland hadii la haydo waxay ugu helisaa halkan fanaanaad cod macaan qiimo badan sharaf badan waan Nimcay Yasin Arale oo nigeedina ku wareejin doono dhalinyarada iyo jaaliyada hablaha iyo inamada dhamaantiin waan idin mahadcelinayaa ayaa la mudakar MMTV magaalada Munshin ee dalka Jarmalka